madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug ayaa kormeer maanta ku sameeyay xarumihii ay dhawaan ay baneyeen ciidamada Itoobiya ee ka baxay gobolka Galgaduud warbixin amurtaas ku aadan waxaa halkaas inooga soo dirtay wariyeen halkaas inooga soo waranta Nuriyo Cabdirsaaq Cabdi madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu maanta kormeer ku soo sameeyay xarumihii shalay ay iskaga baxeen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Cadaado xarumaha uu soo kormeeray madaxweyne ku xigeenka ayaa waxaa ka mid ahaa airport-ka Cadaado xarunta Kafala iyo sidoo kale xarumo kale kormeerka kadib ayaa madaxweynaha xarumihii uu soo kormeeray mid ka mid ah uu kula hadlay warbaahinta waxa uu ku sheegay in ciidamada ku sugan Cadaado ee galmudug ay bedeli doonaan ciidamadii Itoobiya uuna raadinayo xuquuqda ciidamadaasi sababaha idin soo booqanayna waxaa ka mid ahaa annagoo kormeer ku sameynaynay goobaha dhammaan ee ciidamada joogaan doonaynayna inaan la socono ciidamada caqabadaha haysta iyo dhibaatooyinka hortaagan iyo ayagana waajibaadka lagu leeyahay inaan furno oo ah inay ka sugaan amnigii deegaanka oo shaqadoodii ay qabtaan hadduu ilaahay rabo runtii waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa in maaragtay aatiin dad ciidamada soomaaliyeed diyaarna u ah inay wax ka sugaan amniga deegaanka galmudug adinkana waxaa laydinka rabaa inaad dalka u dhaarateen iyo dadka u dhaarateen iyo diinta u dhaarateen difaaceeda laydinka rabaa maaragtay cadowga al-shabaab aa ka celisaan oo muxuu ahaa aad difaacdaan meel walbo ay tahay iyo meel walbo laydin darana waajibaadkiina aa ka soo baxdaan waxaana aad iyo aad maaragtay ugu mahadcelinaya madaxdiinna iyo adinkaba sida sharafta leh oo aa u fulisayn maaragtay shaqadiinna oo hadda halkan aa ugu sugan tihiin ama aad diyaar ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan maaragtay hadda markaa idiin nimid intiinaan oo dhan aa u joogtaan meeshaan annagoo hore idinku soo sheegin maaragtay muxuu ahaa si kadis idinku nimid haddana aa goobjoog u wada tihiin ayaa maaragtay si aad idinku mahadcelinaynaa waxa allaale waxaa u baahan tihiin oo baahiyana dowlad goboleed galmudug waxay ballan qaadaysaa inay maaragtay idinka maaragtay daboori doonta hadduu ilaah yidhaahdo annagoo dariiqyada u mareyna maaragtay taliyaha ciidanka xoogi dalka iyo wasiir gaashaandhigi meelaha kaloo qusayso dhanna la kaashan doonna hadduu ilaah yidhaahdo kormeerkani uu kusimaha madaxweynaha xarumaha ku soo sameeyey ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay gabi ahaanba ciidamada Itoobiya iskaga baxeen magaalada Cadaado Nuriya Cabdirsaaq Xaaji raadiyaha iyo telefishinka SBC Cadaado.